iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan waxaa magaalada Buuhood ka jiray sixir barar raray dhamaan macaashada kaldusada qoraashinka qudaarta shidaalka iyo dhamaan macaashada daruuriga oo ganacsatada magaalada Buuhood la qaar ka mid ah waxay telefishinka caalamiga CBA u sheegay macaashada halkay marsay iyo macaashada daruuriga Ramadaan tan iyo Ramadaan tan waxa kala duwan yihiin waa kuwan iyagoo la hadlay xaliyado sixir barar ku dhacay ee waxa weeye ka mid ah ganacsiga aan ay ku adeegtaan ama wax liyaad bulshadu ay wax liyaad isticmaasho aan marka waxa weeye waxyaabaha sixir barar ku dhacay waxa kamida sida saliidiyo kale caanihi iyo alaabihi bagaashka oo dhan uu kacay sabab jira awgood marka waxa weeye wax liyaado dadkii danyar tahay waxay keentay inay iibsan kari waayaan waxyaabo badan waxa weeye markii hore iibsan kari waayay iibsan jireen marka sidaa darteed waxa liyaado alaabti aad bay u kacday oo waxa weeye de sixir badal badan ba jira kacay de shay kasta oo waxa weeye de la iibin jiray waxba ku kordhay ayuu yahay Cabdixakiin Cawil Maxamed Aadan ahna kamid ah ganacsatada ku nool magaalada Buuhoodle hadii aan ka warbixiyo ganacsiga farqiga Ramadaantii hore iyo Ramadaantan u dhaxeeya waxaan oran karaa 100% konton ayuu sixir barar ayuu jiraa sixir bararka waxaa jira waxaan adduunka la qabno sida shidaalka iyo saliidda oo kale iyo waxa anaga gaar waliba aan dhihi karo waa noos yahay hadda siiba qudaarta baradhada kishka baradhada wuxuu marayaa $20 intii Ramadaan tan iman hadda $40 ayuu marayaa xabuubto kale way kacday oo kale sida baradhada uu kacday iyo basashuba ayaa u kaceen waxaa kacay oo iyaduna ay kacay sharaabada oo kale iyaguna way kaceen waxaa kacay oo kale oo Ramadaantii hore iyo Ramadaantan aan isku mid ahayn qaraha waxaa la yiraahdo qaraha waxaa laga keeni jiray qaraha ugu badan aanu ka imin oo imi jiray meesha la yiraahdo Beledweyne ama Koonfur oo kale qaraheedii waa la waayay sanadka abaar ayaa dhacday abaartana sababtay inuu kaco ama la waayo ama uu yaraadaba hadda Ethiopia ayuu ka yimaadaa isagoo qaliila oo yar ayuu ka yimaadaa qaraha dalkeena ka baxa wuxuu ka macaan yahay qaraha dunida kale ka baxa oo dhan wuu ka macaan yahay marka qarihi waa la waayay qudaarta cagaaran oo kale aad iyo aad iyo aad bay u kacday waxaana sababay waxyaalaha badan abaarta ayaa ka mid ah waddanka oo bilaa roob ah oo in badan abaar ku soo jiray waxaan rajaynaynaa kulley shidaalka oo kale markuu kaco baabuurtii oo kale nooligii aad iyo aad buu u kacay oo waa la laba laabay dhin kara ma wuu waa saddex laabmay oo nooligii oo kale waxaa jira waxa la yiraahdo haddii aanu ganacsatadan ahay dhibaato ayaan haysata bulshada wax naga iibsanayaan dhibaato haysata wax kastoo kaca horta dhibaatada ay ku dhacayso waa bulshada shacabka wax laga iibinayo ayay ku dhacaysaa annagana waxaa gaarno ah waxaanu iibinayno ee aanu soo gadanno markaanu gadno aanu soo dib u soo iibsada waxaanu siinayna wax laga wax ka badan in la yiraahdo marka halkaas xirir bar baahsan ayaa jira ilaahayna waxaan subxaanahu wa ta'aala ka baryayna waa bil Ramadaan in la ducaysto in ilaahay abaartana soo jebiyo sixir bararka in haysta in aafiyina ilaahay subxaanahu wa ta'aala inaga soo jebiyo waxaa kaloo jirta dadkani ma haystaan wax la yiraahdo shilin Soomaali waxay wada isticmaalayaan lacagti shilin Soomaaliga ah inuu isticmaali jiray ee wax kale socon jiray ee masaakiinta la siin jiray ee wax kale ku kala socon jiray lama hayo dadku waxay wada isticmaalayaan saad saadkana wax dan ku jirta ma jirto kiiska sonkarta hadda wuxuu marayaa $30 bariiskana wuxuu marayaa $30 ta daqiiqda ah nooc loo yaqaan masriga Egyptianka ee magaalada aad u jeceshahay $30 iyo badbu marayaa aagadaha saliidda ayaa yar yar xilligan imka joogno $7 bay maraysaa daasadaha caanaha waxyaabaha aad ku sii kacay ee maalinba maalinta ka dambaysan isku halleyn karin bay ku jirtaa nooca ugu jaban haddaan ka soo qaado $14 bay marayaan $14 iyo wixii ka siyaada qaar baa 16 qaar baa 17 waana nooca cadeyska caanaha Najee Maxamuud Salaad la fashka caalamiga CBA magaalada Buuhoodle